waa in aynaan la kala safanin dowladaha shisheeye, mid danteenna wada iyo middii danba, balse waa inaan la wada safarnaa dowladdeenna Soomaaliya. Taasina waa qiimaha ugu adag ee aynu ku iibsan karno jiritaankeenna iyo qarannimadeenna Soomaaliya. Waxaan nahay Soomaali, waxaana leenahay Soomaaliya. Ma nihin Ethiopian, mana nihin Kenya. Qatar, Imaaraat, warkeedaba daa, midab iyo muuq midna ma wadaagno. Adduunka keliya waxaynu wadaagnaa waa nabadda iyo wada noolaanshaha. Islaamkana waxaan wadaagnaa diinta. Taas waa in ogaada qof kasta Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo qarannimada iyo jiritaanka ummaddan ama geeskan Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waa in ogaadaa qof kasta Soomaaliya. Adduunka waxaynu la wadaagno iyo annaga waxa aan nahay. Baddeenna Soomaaliya iyo hantideenna maguurtada ah ee dalkeenna iyo dadkeennu ay leeyihiin kuma kala aragtidu wanaan karno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa in aan wada garab istaagnaa dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna, taas oo u heelin doonta hanti kasta oo markaas aynu haysano, ama xuduud ha ahaato, ama xoog ha ahaato, ama calan ha ahaato, ama ciid ha ahaato. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed yaynaan ku kala mashquulin aragtiyaha ku hirdamaya waddankeenna Soomaaliya, balse aynu ku wada mashquulno ilaashiga dalkeenna iyo dadkeenna. Taasina waa sharafteenna iyo jiritaankeenna dowladnimadeenna iyo dhisitaankeeda. Ma ku kala hadhayno, cadowguna nama kala qaybin doono. Waxaan ku midaysannahay jiritaanka dalkeenna, dowladdeennana waan garab taaganahay.